macadka horumarinta dadka naafada ayaa sameeyay xarun soo saartay face mask. macadka dadka naafada ayaa daah furay mashruucan in dadka naafada ee danyarta sida dadka naafada iyo barakacyaasha aan iibsan karin face mask in la gaarsiiyo mask lacag la'aan ah. mashruucan ayaa waxaa la daah furay 20 Maarso 2020 waxaana gacan ka geystay hay'adda Iris Hub, mashruuceeda dalbile oo ka mid ah kobcinta iyo fikradaha hal-abuurada dhalinyarada Soomaaliya. mashruucan ayaa waxaa soo hindisay dad naafo ah kuwaas oo xirfadlayaal ah soona saara markasta kumanaan face mask ah. 10 Abriil 2020 qaybinta koowaad ayay soo bandhigeen dadka naafada 1300 ayay ku soo saareen isbuuc gudihiis 6 maalmood. face mask ayaa loo qaybiyey dadka nugul, bulshada barakacyaasha ku nool kaamamka, iyo xarumaha dadka naafada oo ay ka tirsan yihiin 100 naafo Soomaaliyeed. dadka naafada ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka geystaan soo saaridda maaska dalka lagu farsameeyo oo loo qaybiyo bulshada dhexdeeda dadka ugu nugul naafada iyo barakacyaasha. waxay noo keeneen maanta geedkan maaska ah ee afka lagu xidho oo aada loogu baahnaa. geedkan meel fog lagama keenin. dad annaga oo kale oo naafo ah sameeyey, dalkaana lagu sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, waana mara baatiyoho lalaba jibaaray oo maaragtay wax walba kaa celinaysa. waa la cusboonaysiin karaa, waa la dhaqi karaa, 12-kii saacba waa dhaqanaysaan, waa isticmaali karta.